kusoo dhawaada warka fiidnimada calaysyada media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saarka meelka furudda ah wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo axad ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo ogolaaday dalabkii axmed madoobe iyo dani islamarkaasina guulo waaweyn ay ka gaarin rabitaankii axmed madoobe iyo dani madaxweyne farmaajo ugu dambeyntii aqbalay dalabka kaga yimid labadaas nin islamarkaasina safaaradda maraykanka ayaa bogaadisay arrinkani madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ugu dambeyntii aqbalay shardigii ay madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland axmed madoobe iyo saciid dani ku xireen furitaankii shirka u dhexeeyey dowladda dhexe iyo labada maamul goboleed shir hordhacay oo albaabada u laaban oo ay yeesheen islamarkaasina ah qaabka uu shirka u dhici doono islamarkaasina iyo danaha ay leeyihiin axmed madoobe axmed madoobe iyo dani ayaa ku doodaya in dhammaan laga soo qeybgeliyo maamul goboleedyada dalka islamarkaasina hadda iyo kow go-aan cusub la gaaro madaxweyne farmaajo ayaa ogolaaday in uu shir kale u qabto dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka si loo gaaro go-aan loo dhan yahay oo ku saabsan doorashada la filayo inay soomaaliya ka dhacda 2020-2021 islamarkaasina waxaa moodaa in madaxweyne farmaajo laga awood raanaaday dhanka siyaasadda madaxweynaha ayaa dalabkani ogolaaday kadib markii uu maanta kulan hordhacahay madaxtooyada fila soomaaliya kula yeeshay axmed madoobe iyo saciid dani oo saacado ka hor soo dhammaaday go-aanka uu gaaray madaxweyne farmaajo ayaa keenaya in safaaradda maraykanka ee muqdisho ay soo saarto qoraal deg deg ah oo ay kusoo dhaweynayso in kulan wadajir ahi muqdisho lagu qabto maamul goboleedyada dalka si loo gaaro go-aano lagu midaysan yahay oo ku saabsan doorashooyinka dalka safaaradda ayaa sidoo kale waxay si weyn ugu mahad celisay madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor doorkii hogaamineed ee shirka dhuusmareeb 3 uu ku lahaa waxaana lagu dhiirageliyey dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada dalka in ay dhammaystiraan mabaadi'da heshiis ku saabsan is-afgarad salbalaaran leh safaaradda maraykanka ee magaalada muqdisho ayaa si gaara iskaga xil saartay wadahadallada dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si xal wadajir ahi looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee waxaa la filayaa in mar dhow lagu dhawaaqo shir madaxweyne farmaajo iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka islamarkaasina muqdisho uu ka dhaco halkaasina si wadajir ahi loo saxiixo waxaana la ogeyn inay ka mid noqon doonaan saamilayda siyaasadda oo ay ku jiraan xisbiyada mucaaradka dhinaca kale kusimaha ra-iisul wasaaraha oo ka qayb gala shir looga hadlaya soo saaridda shidaalka dalka ee soomaaliya shirka waxaa ka qayb galaya siihayaha wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk soomaaliya cabdirashiid maxamed axmed siihayaha wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beyle siihayaha wasiirka cadaaladda mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorshaynta maaraynta guud ee hay-adaha batroolka soomaaliya ibraahim cali xuseen iyo mas-uuliyiin kale shirka ayaa looga hadlaya xoojinta ahmiyadda ay dowladda soomaaliya siinayso ka faa'iidaysiga khayraadka dalka iyo sidii tallaabooyin horukac leh loogu samayn lahaa arrinkan horaanta sanadka soo socda siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa sheegay inay xukuumaddu ka shaqaynayso khayraadka dabiiciga ah ee dalka oo laga faa'iidaysto iyadoo loo marayo hab faa'iido u leh dhaqaalaha iyo horumarka bulshada soomaaliyeed farciga batroolka dalka oo dhaqangal oo taabagal noqday bilowgii sanadkani ayaa wasaaradda batroolka iyo macdanta fursad u siisay inay qaado tallaabooyin muhiim ahi oo ku aadan in la xoojiyo sahanka shidaalka badda ee ku jira dalkayna soomaaliya islamarkaasina la doonaya in adduunka loo iibgeeyo dhinaca kale yaasiin aweys oo xoogsata ah oo sabab yaable loogu dilay magaalada garowe faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil maanta in shacab ahi loogu geysta magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal marxuumka oo ahaa xoogsato ayaa waxaa lagu magacaabi jiray yaasiin aweys maxamed kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada jowhar wararka ayaa sheegaya inuu toogtay nin ku hubaysan bastoolada kaas oo u dilay sabab la xiriirta jidka oo xirmay ama ciriiri ahaa sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inuu baxsaday ninkii ka dambeeyey falkaasi kaas oo haatan ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka ee reer puntland weli ma jirto wax hadal ahay oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga garowe oo ku aadan dhacdadaasi waxaana haatan socda baaritaano dheeraad ahay magaalada garowe ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal lidi ku ahay amniga sida dilal iyo dhac loo geysanayo dadka shacabka ahi oo ku dhaqan guud ahaan magaaladaasi ninkan la dilay ayaa kasoo jeeda deegaan ahaan jowhar islamarkaasina halkaasi xogsato uu ku ahaa ninkani ree puntland ama ree garowe ahi ayaa jid laga xiray dartiis bistoolad inuu la soo baxay ninkaasi ku tiriya kadibna meesha ka baxsaday xog xasaasi ah maxaa looga hadlay kulankii dhex maray madaxweyne farmaaji axmed madoobe islamarkaasina ishor fadhiistay madaxtooyadana kuwada kulmay shuruudo culus oo lagu xiray madaxweyne farmaajo in shirka saddex geesoodka ahi uu ku furmo magaalada muqdisho madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe
iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan sidii uu u qabsoomi lahaa shirkad dowladda dhexe ee Jubbaland iyo Puntland. Wararka ayaa sheegaya in kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada lagu soo qaaday caqabadaha horgudban ama ku horgudban shirka magaalada Muqdisho ka furmaya, oo shuruuda uu ku xiray Axmed Madobe, isla markaasina maadaama madaxweyne Farmaajo uu ballamo horay aad u waaweyn uga baxay. Ilo wareegyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland ay ka wada hadleen arrinta ciidamada dowladda ee la geeyey gobolka Gedo, isla markaasina ay ka gaareen xal horudhacahi, maadaama madaxweyne Farmaajo uu huli ku adkaysanaya in si degdega ciidamadaasi halkaas ugu soo saaro gacantana loo geliyo Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa isagana ku adkaysanaya inta ciidamadaasi aan laga soo saarin gobolka Gedo, oo sida sharci darrada ahay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo aad u fara badan ugu daabushay uusan shirkaasi geli doonin. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in arrintaasi loo saaray guddi gaar ahi oo min hal xubnood ahi, kaas oo ka shaqaynaya sida xal waara loogu gaari lahaa arrintaasi gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli caddayn in la qabanayo shirka madaxweyne Farmaajo Daniye Axmed Madobe ka hor inta aan la xalin arrinta Gedo, iyo inuu qabsoomayo kadib. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka socda shirar gooni gooni ahi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, walow oo dib u dhac ku yimid furitaankii shirka saddex geesoodka ahaa dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, madaxa xisbiyada qaran oo iyagana shal hadlay ayaa waxa ay yiraahdeen shirkaasi waa in laga soo wada qaybgeliyaa dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo saamilayda siyaasadda, oo ugu jeedaan dhammaan qof kasta oo siyaasadda lug ku leh mucaaradka xisbiyada ahi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo diray fariin muhiim ahi ka hor furitaanka shirka magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore dowladdii kumeelgaarka ahayd ee dalka mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ismariwaaga u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa kula taliyay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, in xalka laga abaaro dhanka wanaagga ahi wada shaqaynta iyo isu tanaasulka si loo gaaro horumar la hiigsanayo, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in laga gudbo nidaamka 4.5, isla markaasina dalka loo jiheeyo doorasho dadweyne si ay shacabka wax u doortaan. 4.5 awoodda qaybsiga beelaha waxa ay ahayd arrin muddo kooban loo baahnaa in ay ahaato oo qabiil iyo waxaasi ku dhismin. Haatanna waxaa loo baahan yahay in loo gudbo doorasho dadweyne si shacabka ay u doortaan qofka ay doonayaan, ayuu yiri Cabdiqaasim. Ugu dambeyntii, wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladdooda, isla markaasina ay ku kalsoonaadaan si looga gudbo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu iminka ku jiro. Hadalkan madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan magaalada Muqdisho ay shirar wada tashiyo ahi ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaas oo weli furmila sababo ku aadan ismariwaa u dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kale, booliiska magaalada Beledweyne oo amar cusub soo rogay, taliska booliiska magaalada Beledweyne ayaa soo saaray awaamiir lagu mamnuucayo gaadiidka muraayadaha madow ama loo yaqaano densalka. Taliska ciidamada booliiska Beledweyne ayaa ugu digay dhammaan gaadiidleyda ka shaqeeya gudaha magaalada Beledweyne iyo kuwa soo galaba, waxaana ay sidoo kale ka digeen inaan wax gaadiid ahi la dhigi karin inta u dhexeysa bacadlaha iyo afafka hore ee xarunta maamulka gobolka. Si kastaba ha ahaatee, habeen hore ayay ahayd magaalada Beledweyne in lagu dilay gudoomiye deegaan gudoomiye ka ahaa, islamarkaasina raggii dilay mid ka mid ahay la dilay asna la dhaawacay. Magaalada Beledweyne ayaa waayadii u dambeeyay aad u deganaa, islamarkaasina mararka qaar ayaa waxaa dhaca dilal qorshaysan, islamarkaasina raggii dilay baxsan jireen. Si kastaba ha ahaatee, raggii habeen dhaweyd dilay gudoomiyaha ayaa midna la dilay midna la dhaawacay, sida wararka lagu sheegay.